maxaa sababay in aan samada dhaweyd ee koonfur galbeed oo lagu keeno dadkii dhaawac ahaa mamiiska dameer gaari in lagu soo qaado maxaa sababay arrinkaas oo moona meesha aan jirin maamul ama magaranaysa kuwa barawa joogo ama kuwa kasoo jeeda maamulka koonfur galbeed oo hogaamiya abasiisasan lafta garan ama kuwa helabanada u doontay ama horay ugu fadhiya helabanada dowladda federaalka ugu fadhiyay maxay u sababi waayeen u samayn waayeen inay garanaysa magaalada caasimada ah inay u sameeyaan isbitaalka in la siiyo maxaa sababa arrinkaas lasleeyay waxa keenaya waxa sababan ku sheegaa inayna ahayn kuwaana dooranayno magaranaysaan ka dhiganayno maamulan ka dhiganayno ama helabanaan ka dhigano ama wasiiraha laga dhigto madaxweynaha laga dhigto inayna ahayn dad ku fikiray shacabkooda dantooda ka fikirayaan in la maanta la yiraahdo magaalada caasimadeena la yiraahdo maanta oo dadki wax ku gaareen in maanta dabeer lagu keeno oo caalamkana noo dhigo mana ceeb ahayn madaxweynaha sheeganaya lafta garan muna ceeb ku ahaa maanta caasada madiis inay ka dhacdo arrinkaas muna ceeb ku ahaa naftarkiis inuu ku fikiro oo magaranaysa arrinkaas oo idaa u eeg musana ahayn aba rabaanka koonfur galbeed oo magaalada kasoo jeeda yahay ay tahay sa ay maanta loo galo muna ceeb ku ahaa wi waxa kasi dadka soo gudbay arrinka oo kale maadaama meesha magaalada ay maadaama ay tahay ugooday ummadda mas-uulka ka ahayd dhiga maalada waxa lagu wadiinayaa mid kasta mas-uulka koonfur galbeed ka soo jeeda federaalka ha joogo koonfur galbeed ku tirsanaada oo baray waxa joogo meel kasta ha joogo waxaan leeyahay war mas-uuliyiin baa tiin mas-uuliyadda bari kama ilaahay horta walidan ka wadiinaya insha Allah walidan wadiinaya kullukum ra'an wa kullukum mas'uulun ra'iyatan bi idhn ta'ala oo rasuul sallallahu alayhi wasallam yiri qof kasta ma garanaysa mas-uulka mas-uuliyadda soo saameynaysa saameyn oo kale waxaan leeyahay war ilaahay laga cabso subhanahu wa ta'ala dadka mas-uulka u tihiin waxa uu qofta halkaan way ka dhamaanaya hadii arday wanaag sameeyaan doodin doway ku soo celin laakiin hadii wanaag qaban weydaan mid kasta wuu tagaya dad badan hadda helwaan oo ku soo fadhiyo caawin waxa ku hayaa helwaanka wanaag qaaday oo helwaanka la waligaa qaaday oo sabab laga qaado maxay tahay hadii magaalada ka sii dhibaanka u ahay oo saamaanta ay tahay in helwaan laga qaado maanta laga bedelada sabab waa maanta arsaa la saaran karin toobad iyo ninka dhawaa hadda waxa la balxaa hadda halay ba hadlay sababta mar hore sababta danta kursi ku soo horay marka Soomaa gudoomiyaha rawaa gudoomiyaha kuwanka soo noqotay ma ayna habboonayn maanta ay aan mudan xishootay sababta waa ka magaalada gobolka shooda hoos laga soo dartay caasimada oo jeeda oo dhamir dhamir ba qofkii ahaan oo soo istal guugeeyay ma ayna hayn gudoomiyuhu ma ceeb kugu ahayn inaad hadasho maanta tirada kursigay waa la xirtay mana ceeb ahayn erko fudaran ka doon ugu taasiyeenaya meel kasta joogalay waxaan leeyahay insha Allah ilaahay waxaan ka bariyeenaa inuu magaranaysa madax dad fudada garto oo dadkoodu waxay dhibaatay u dhibin yihiin u raadiya ilaahay ha u keeno dadka weynaya kuna qabatayn sala saaniyada ayaa waxay saartay xukuumadda maxaad Cabdullaahi Farmaajo xukuumadda Cabdullaahi Farmaajo kuna qabatayn waxay saartay shan tii sano ay joogtay Soomaaliya si guud waayo in hadda dhaqaaqooda lagu soo rogo tan kale oo ah abaaraha ilaahay ba keenay laakiin dawladdi Soomaaliya oo laga rabay in ay saxadarkeeda la imaatiyo xukuumadii ma muuqato markoobaad iyo mar labaad bogaadinaya igoo ah waad Cabdi Cabdullaahi Cabdi Magacayb yahay aad iyo aad soo dhaweynaya una qabateen tala saarka Soomaaliya waana maasanta markaa waxaan soo dhaweynayaa in qabteen lagu soo rogay filla Soomaaliya kaagta waxaan dhihlaanay deegaanada koonfur galbeed awara baasna ka jirta dadka siyaasiinta qofka hadlay wiligiis lama arag Farmaajo awaraan dhac wiligiis hal maalin kama hadlin siyaasadda iyo dadka gobolada sida loo abuurin lahaa buu ka hadlayaa walaashu buu ka soo horjeedaa bataa ka lafti gareynta waa sida waxba ma dhamaasimid markii waxaan dhihi lahaa dadka deegaanada koonfur ee ka soo jeeray isgarabsadaan baan dhihi lahaa iskaashadaan wax walba ay ka warqabi lahaa maamul goboleedka wada la madawu jira laakiin maamul goboleedka wax badan bay naga dheereen maxaa yeelay ninkan hata lafti gareen qof dadka lagu aamin oo maamul goboleedka ka soo jeeda mucaaradka markii deegaanada diiman si fiican loo soo dhaweeyay waa arkay meel aad aan loo soo dhaweeyay kana qof siyaasi ah deegaanada ka soo jeeda markii magaalada soo gaaro hata shacabki soo dhaweeyay lahaa buu qabatan saaraya marka waxaan dhilaa ninkan sida wax laga qasnaa lagu dadaalo horta marka hore shacabka waa salaamaya marka labaad waxaan leeyahay diiradda waxay saaran tahay arinta baraha Soomaa arinta baraha waxaan leenahay waa ka xunnahay in shacabkii oo meesha lagu garaacay oo walba dhibaateysanay oo cabursanay oo ma aragtay dhibaato lagu hayay kuraastoodii la boobay haddana lagu garaacay gantaalo lagu garaacay hoobiyaal lagu garaacay maanta daawo hata ay la yihiin
maartay hal aan balaas ay sameeshii oo lin wax bataata ma gargaar ay heystaan ay si jirin faant marka waxaan leenahay nasiib darro umadeena ku habsatay waaye taasna mar walba shacabkeena meel walba joogay shacabki inuu tashto waaye nimankaan niman la soo dirsado waaye waa habeen walba mar walba waa sheegna waxa madaxweyne Muqtar Roobo loo xiray waxa way doorashadan hadda la boobay oo bay dhabna lagu soo boobay oo haddana maartay lagu boobay qaar badan lagu boobay waraa oo haddana ay taagan tahay ay taagantahay waa farmaajo hadii uu wax taray kulli hadda ninka hadda la jiraana kuwa hadda la jiraana ragii oo uru jiro taageeray maanta professor maxamed oo dalha xataa waa tii kursigiisa hadda maanta uu cabaadayo oo la boobay ma fahanta shalayna professorka dadka uu oleynayo uu kamid ahaay aniga professorka waxba uma dhaal laakiin markii jawaar la ridaay professor maxamed oo dalha uu ku faraxsanay wuxuu dhahay meeshii ka dag duqnimay waayo nimo lagu ma sharfay u dhahay laakiin maanta asagay haysta marka waxa waaye dad waxaan tusaale ahaan ka soo qaadanayaa professor kuma diganay in kursigiisa la boobana kuma qanacsani laakiin waxa waaye waxaan tusayaa dadka mid maanta kula jiro barisaas oo kala buu looga dhiga kuwa hadda la jirin baritoole markii ayagana danta lagu gaaro sidii dantooda laga gaaro qashinka ayagana saas loogu tuuraya professor dalxa kaligiis ma aha eben isaaq yarow annaba isaaq yarow suu oo leen jiray u qeylin jiray oo farmaajo ayaanta gobolka banaadir aldhaha dhihi jiray suu ahay waa ogtahay asana dadka kuraasooda oo asagana la boobay oo asagana qashinka lagu daro uu kamid yahay ma fahanta marka dadka hadii waxaan maqli jiray jinka hadii loo qooyo adigana soo qooyso aan lagu xiiray aan maqli jiray marka kuwa qeyrkood loo xiirow idinkana waa insha Allah waa ladin xiirayaa oo farmaajo waji kale wanaag kale idinka ma rabo marka waxaan leenahay dadkiina intaad waa ku ceeboodeen sharaf xumaad ku keenteen xildhibaanadii war hadii xildhibaanadan saan loo boobo ninkan kulli kan maba soo naqanayo caalamkiiba diido maartay fadeexadiisa iyo kulli dadkan hadda facebookada ka hadlaa dadka in la iska hadlaayo u maleeyaan hoosna qalin iyo dacwo ka socoto hoosna meel walbo waxa waaye dacwo ka socoto meel walbo wadan walbo maanta shanta qaarada adduunka nimankaas waxay sameeyeen ee gumaadka umada ay gumaadeen kii gumaadki bay dhabo kii dhuso mareeb kii muqdisho kii beerti aadan cabdaxta ay baarteen alaabti horo madaxweynihi horo aadan cabdalla cusmaan gurigiisa ku yaalay goolka shabeelada hoose xataa in askar loo diraa guligiis lama baaray intaas oo dowladda soo martay kaliye taliye gacan ku dhigli farmaajo uu baartay xataa meeshaas ciidan uu diray